halkii wasiiladda xoolaha ee magaalada Hargeysa oo dhaqdhaqaaqeeda aan u kuur galay dadweynaha ka ganacsada siiladani ayaa cabasho xoogan ka muujiyay saameynta kala duwan oo ku yeeshay sixir bararka iyo isku beddelka dhinaca lacagaha ku yeelatay iyagoo xaaladahooda kala duwan ka warramayna waxay yidhaahdeen sarifkan isbedelay awalare dadku xoolaha way soo diri jireen oo maxay ahaayeen xoolooda wax loogu diri jiray maxay ahaayeen saad baa loogu diri jiray lacagta kulli waan la soconaa suu sarifku isu bedelay haddana markii la yidhi saadka waa la joojinayaa qof kastaaba neefkiisii xoolaha uu soo diray uu dib u dhigtay oo wuxuu isiri walaa saadi ma jirto marka laga hadlayo maxay ahaayeen habka isku bedelka lacagaha siiladii inta badan dadka lacagta wax lagu bedeli jiray dollar dollarkaa kadib raashin baa loo siin jiray maanta dollarkii markii ay doonaan xoolihii horta qiimo dhac baa ku dhacay maxay ahaayeen lacagtii xoolaha la siinayay oo hoos buu dhacay awal hore neefkii $60 buu marayay imika wuxuu marayaa $30 marka tiraa neefkii $30 buu marayaa markii qofkii kaash lagu siiyo uuraa dollarnimaan doonayaa uu suuqii la tago dollarkii qofkii ma soo helayo marka taasina waxay keenaysaa in qofkii maxay ahaayeen xoolihii uu soo diri lahaa uu hoos u dhigto bararki waa noocii raggii dollarkii aa ku dhawaaqdeen ee jabiseen raggii xaggii kalun baa lagaga labalaabay dadkii markaa wax lanaga riday iyo wax hoos u dhacay midna ma jiro wax la taaban karayaa ma jiro dee sixir bararki waa sidii uun waxba kama dhicin de waa noocii uun waa la sii koriyay waaga waaba waagu ka dambeeyuun baaba kor u kacaya adduunka lacagtii dollarka waxaa lagu sarifayaa baabuurada dhexdooda waxaana lagu qaadanayaa 810 sidaa ay gabadhi sheegtay si qarsoodiya kolkaa dowladda waxaan ka codsanayaa inay qabqabato dadka tii kale abaarahan ka hadlaya waddanku waa iska abaar kolku lacagtiina ay cayn ka noqoto waddankiina abaar dee waa mushkilad bay noqonaysaa mushkiladaasna wax suurtageli kartaa ma aha horta dollarkun dadkaa laga qabto kaa ugu daran waa kaase dollarkiina dee lacaddu ma laga sii daayo layidhuun dollarku uu jaba laakiin wax dhaqan galay oo xaggii hoose ka dhaqan galay ma jirto qofkii dollarka haysto maa laga jabsanaya haddaad matalada iga iibina 800-900 baa ayaa lagugu bedelaya markii dadkii deertaa 900 doori labalaba loo soo dirayay oo xagga uga imanayay meelaha deer biilalka lagu soo dirayay ayuumu dollarkooda jabay xalada iyadu sayladdu waa miyigay ku xidhantay magaalada shaqaba kuma laha waxay ku xidhantay xoolaha nool iyo dadka wata annagu dadkaa miyigaanu abaartuna annaga inagu soo horreysayba waxaa loo baahan yahay in laga war hayo meesha marka hore dadka saylada war kuma hayso ninkaa miyiga ah ee abaaraysan ee dhibtu qaba ee wax caawiye doonaya neefkiisaan ku daba noolayn annaguna waxa weeye loo baahan yahay in layska war hayo way fiicantay siday xukuumaddu wax u waddo ama dadka gaal iyo muslimba islaamkana ay u gaadhsiinayso warkuna way ku mahadsan yihiin sixir bararku horta waa arrin aad iyo aad u cajaa'ib badan howl badan buu nagu hayaa dadkeega masaakiinta ah riyaalnu iibsanaa xoolahaanu iibsanaa anagu 10,000 baanu neefka saarnaa shirkadna uma shaqayno dowladna uma shaqayno lacag dollar inana ma soo marto 15,000 iyo 10,000 aanu ururino markaanu semesterka jaamacaddu waxayna weydiisaa dollar fiida iskuulkana dollar baa lanagu weydiiyaa dhib aad iyo aad u fara badan buu nagu hayaa markaanu tagno aanu meelaha baayacmishtarka iyo raashinka iyo lagu iibiyo badeecadaadka tagnana dollar baa lanagu weydiiyaa baayacmishtarku waxaan leeyahay anigu waxay ku noqdeen dadka masaakiinta iyo danyarta nin intuu galaan weyn wax ku soo miisto mid yarna dadka ugu miisaya ummadooda ha u naxariistaan baan anigu leeyahay iminka 2 bilood adhigaasaan ibini wixii magaalada berigeedana ayaa laga keenaya waqooyigeeda iyo hawdkeeda 3 jaabo oo ka yimaada adhigaa 150 iyo 40 iyo 30 baa la siiyey reerana way ku soo safreen shilinka soomaaliland waa 50 iyo 40 iyo 30 qiimihii la siin jirayna waxaa hadda 400 iyo 350 inta ugu hoosasa adhigaa ayaa lagu urisan jiray dhaqanka sabeenaha dadkii watay gaadhina way soo saareen daabqad iyo dilaala halkana laga qaadaya bar 30 maxaa ka soo hadhaya xukuumaddu moogtay dadka ma jarayaan raashinkiina waagii beriba waxa lagu taraya lacag dee dadka xaaladiisu halkaasay maraysa dadkana anagu xoogagaal baanu nahay waxaanu nahay dilaalintii saylita wuxuu sii xumeeyey mooyaane waxba annaga noomu kordhin ashaaartii waxa lagu daray waxbaa lagu daray baalkiina suuq madow baa laga dhigo imika haddaad doonto aad ugu heli maysid marka sideetana waa 680
ninka qofka soo hela xagga kalena 800 baa lagu sheegay suuqa madow kanu ka hadalo sicir bararka wadanka saameyn badan buu ku yeeshay doolarkii waa ogtiina dawladdu waa tiitay waanu jabinaynaa qofkii 400 doolar sitay uun baa 400kiisa jabay marka aad islaamiga soo hebsaa sarflaha tagto 800 baa laga soo siinayaa raashinkii 800 baa lagu raacayaa uu sii kacbay raashinkii suuqa xoolahana saameyn buu ku yeeshay dadku uu kala shakiyey neefkii kaashka lagu iibsanayay iyo kii doolarka lagu iibsanayay wax meel fadhiya ma jiraan qof waliba wuxuu oranayaa waxay waxba goyn maayaan waa la kala shakiyey waxaanu leenahay dowladdu waxa ka qabato dadka masaakiinta ah oo kaliya wax xoodayaan yaanay jabin laakiin ganacsatada iyo sarflayaasha waa inay wax ka qabtaan raashinka waa inay dowladdu daba gashaa waa inay sarflaha daba gashaa waa in ay boqolka doolar qofku markuu doonayo waa inay wax yar saaraan ama 20,000 ama 30,000 ha saaraan ninka sarflihii laakiin markuu 400,000 saaro ama 250,000 saaro iyo masaakiintu baa lagu duulay way ka sidar waxaanu leenahay hal la ogaa dadka masaakiinta dad abaar bayna haysa baahi baa jirta xoolihii salada way ka soo aragtaan maalintii wax yar oo aan naf lahayn baa lagu kala iibsadaa xoolihii nacaynka yihiin dadkeenii baahida haysa gurmadka abaaraha dhib baa ina haysa waxa weeye in aynu isku tashano oo dadkii aynu wax walba wax laga qabto ayaa wanaagsan dowladda waxa kalaanu ka codsanaynaa raashinka iyo miceeshada dadka masaakiinta abaaruhu hayaan aan weli sixirkii raashinka dib loo eegin ee sixirka raashinku weli halkiisii taagan yahay ayaanu dowladda inay aad wax uga qabato aanu kaga rajo weynahay dowladda iyada waanu u mahadnaqaynaa sixir bararkay dib nooga celisay hase yeeshee weli sixirkiibaa socda doolarkii oo weli lacagtii qaaliga ah lagu kala iibsanayo ayoon weli hirgelin baa socda dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay dabagal adag ku samayso lacagta doolarka ah ee weli halkii taagan in dabagal lagu sameeyo raashinkana dowladdu ay faragelin ku samayso oo ka keena iyo ka sii iibsada nin walba ikhtiyaarkiisa ku iibinayo ee ay dowladdu ay ogaato hoos loo eego ayaanu anagu doonaynaa inkastaba ahaatee saylada xoolaha ayaa ahaan jirtay mid xilligan oo kale ku jirta sixmad iyo buuq badan balse xaaladda maanta ka muuqataa waxaa laga dareemayaa isbeddelka xagga abaaraha xooggan ee dalka ka jiray sixir bararku ku yeeshay ismaan axmed ismaan star tv hargeysa